waxaan u gudbaynaa practice-ka labaad ee ku saabsan IP address. Darsigaana sidoo kale waxaan wada dhiseynaa laba network. Labada network aan wada dhiseynaa waxaa connection kaga dhex sameynaynaa router. Waxaan sameynaynaa laba network oo iskula xiran router. Labada network marka computer-ada network kastana waxaan siinaynaa IP address. Waxaan darsigaan ku barnaynaa sida connection looga dhex sameeyo iyo sida canaawinta loo siiyo computer-ada ku kala jira laba network. Haddaan gudagalna marka practice-ka, waxaan halkan ku haysanaa hadda network-gii aan ku soo dhisnay ee darsigii hore. Waan isticmaalinaa darsigan, waxaan leenaa sida waxaan ku haysanaa hal network. Waxaa kula xasuusinaynaa canaawinta aan soo siinay computer-adan. Haddaan kala ku siiyo computer koowaad aan tagno IP configuration-ka, computer-kan wuxuu haystaa 192.168.1.1. Haddaan kala ku siino marka sidoo kale computer-ka dambe, sidoo kale computer-kan wuxuu haystaa 1.2, kan wuxuu haystaa sidoo kale 1.3. dhammaan computer-adan waxaan wada siinay canaawin darsigii hore aan kusoo wada siinay. Hadda waxaan kusoo biirinaynaa halkan network kale. Network-ka kale aan kusoo biirinaynana wuxuu ka kooban yahay hal switch iyo saddex computer. Sidoo kale waxaan soo dooranaynaa router. Labada network waxaan iskula xiraynaa marka router-ka. Haddaan bilowno marka inaan soo doorano network-ka kale, waxaan soo dooranaynaa switch. Waxaan soo dooranaynaa sidoo kale saddex computer. Waxaa kaloo soo dooranaynaa router. Waxaan markaa sameynaynaa physical connection, ayaan waxaan ka dhex sameynaynaa computer-ada iyo switches-ka ee network-ga labaad. Hadda waxaan sameynaynaa sidoo kale labada switch waxaan kusoo xiraynaa router-ka. Switch-ka koowaad aan ku bilaabayna waxaan kusoo xiraynaa router-ka. Marka meeshaan iska fiiri, switch-ka koowaad godka aan ku xirayno oo router-ka uu leeyahay, boortiga router-ka aan ku xirayno switch-ka koowaad, waxaa lagu magacaabaa fast ethernet 00. meeshaan xasuusnaw waan isticmaali doonaa boortigaas mar kale. Haddana kiliga aan ku siinaa router-ka waxaa inoo soo haray fast ethernet 01. waxaan kusii xiraynaa switch-ka labaad ee network-ga labaad, kiliga aan ku siinaynaa. Hadda sidaan waxaan sameynay physical connection. Waxaa inoo haray marka inaan canaawin siino saddexda computer ee network-ga labaad. Sidoo kale darsigan waxaan canaawin sii doonaa router-ka. Router-ka sida hadda ujeedo wuxuu leeyahay laba boort. Boort ku xiran network-gan aan ku magacaabayno network A, iyo boortiga router-ka ee ku xiran ee ku xiriirsan network-ga labaad aan ku magacaabayno network B. Router-ka waxaan sii doonaa laba cinwaan, cinwaan ka tirsan network A iyo cinwaan ka tirsan network B, waan wada arki doonaa. Hadda waxaan ka hormarinaa inaan canaawin siino saddexda computer ee ku jira network-ga labaad. Computer-ka ayaan kili ku siinaynaa. Markaan kili ku siino, waxaan tagaynaa desktop, sidoo kale waxaan tagaynaa IP configuration. Halkan marka waxaan ku qoraynaa cinwaanka computer-ka 172.16.1.1. Subnet mask uu leeyahay computer-kan. Haddaa kili meeshaan ku siiso, packet tracer-ka wuxuu si automatic inuu siiyay subnet mask-ka kooban 255.255. laakiin inaga tamriinkan waxaan rabnaa subnet mask-kayga network-ga labaad sidoo kale inuu ka koobnaado saddex mar 255.255. marka waan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa meeshaan 255.255 aan ka dhigaynaa. Waxaan leenaa kadib close. Waxaan gudagalaynaa computer-ka labaad, kiliga ayaan ku siinaynaa, desktop-kiisa ayaan tagaynaa. Kadib waxaan tagaynaa meesha ku qoran tahay IP configuration. Computer-kan labaadna cinwaanka aan siinayno ayaa ah 172.16.1.2 ayaan siinaynaa. Subnet mask-kiga kiliga ayaan ku siinaynaa, waa bedelaynaa. Subnet mask-kiga uu ina siiyay packet tracer-ka, waxaan rabnaa inaga saddex mar 255.255. kadib waxaan leenahay close. Ugu dambeyn computer-ka saddexaad, desktop, IP configuration, IP address-kiisa waxaan leenahay 172.16.1.3 ayaa leenahay. Subnet mask-kiga uu leeyahayna waxaan rabnaa inuu noqdo saddex mar 255.255. kadib waxaan leenahay close. Computer-ada ku kala jira labada network aan meesha ku haysano sidii u wada xiriiraan, waxaa laga maarmaan ah inaan siino router-ka laba cinwaan. Router-ka waxaan siinaynaa laba cinwaan. Sababta router-ka cinwaanka loo siinayna waxay tahay waxaan rabnaa inaan connection ka dhex sameyno computer-adan iyo computer-ada kale ee ku jira network-an kale. Labadan network sidii u wada xiriiraan ee connection u sameeyaan, waxaa laga maarmaan ah inaan router-ka siino laba cinwaan. Router-ka wuxuu qaadanayaa laba cinwaan, cinwaan ka tirsan network-an. Sidoo kale router-ka waxaan siinaynaa cinwaan kale oo ka tirsan network-an kale. Sidaa marka router-ka cinwaan u siino, waxaan sameynaynaa kiliga ayaan ku siinaynaa router-ka. Markaan kiliga ku siino router-ka, waxaan tagaynaa dhankan kale ee ku qoran tahay config ama configuration. Meeshaan si fiican iskaga fiiri, config ay kiliga ku siinaynaa. Markaan config kiliga ku siino,
ماشي هوس وصو ودينا مركا ماشي هوس وودنا ماشي هاد ان ودو سكرول كتسمع اسكاغا فيري مركا ان هوس كينو وحان كيلو كوسينيا مركا هلكان اي كو قرنت هي فاس ايثرنت هذا باكت ريزر كان استعمالي فرتيس ايا اد واوين مركا ومجينو ماشي وحا كو قرن فاس ايثرنت 00 اي كو قرن انو مو وقت مركا فاس انو مو وقت iyo sidoo kale 00 inoo muuqato waxa inoo muuqda kaliya ethernet laakiin markii aan kilo ku siiyo sifac mesh ila fiiri markan kilo ku siiyo waxa halkan kaaga soo baxay marka boortiga aad rabto ina configuration ku sameeyso hadda dushan kor waxa inoo qoran fast ethernet 00 hadu han joogna fast ethernet 00 gudaha marka fast ethernet 00 ama boortigan waxaan ka sameeyneynaa laba arin meshan sifac aan iskaga fiiri waxaan sameeyneynaa laba arimood mid koowaad boortiga waan daarina boortiga router-ka ma daarna asal ahaan markii la joogo router-ada boortiskooda waxay kaaga baahan yihiin inaad dhahdo on inaad ka dhigto on ayuu kaaga baahan yihiin asal ahaan boortiska router-ka ma daarna laakiin markii la joogo switch-ka boortiskiisa way daaran yihiin asal ahaan hadda sida u jeedo computer-ada iyo switch-ka cable-ka u dhaxeeyo nooca ama color-ka meeshan ku heesano waa green green-ku waxa inoo cadeynaya markii inoo boortigan ama khadkan uu daaran yahay laakiin marka aad fiiriso boortiga uu leeyahay router-ka iyo switch-ka qadka u dhaxeeya boortiga waa guduud ama qadkan waa guduud waxaan ku haysanaa dibca guduudan dibcahan guduudan waxa ay noo cadeynayaan marka in uu router-ka boortiskiisa ay dansan yihiin sida marka u daarna router-ka boortiskiisa kali aan ku siinna router-ka waxaan tagaynaa godka ama boortiga aragna hadduu waxaan joognaa fast ethernet 00 aan joognaa halkan kor waxa kugu qoran marka on ayaa kugu qoran meeshan kor waxa kugu qoran on meeshan hadda kali ku siinno waxa meesha ka dhalanaya marka in uu boortiga daarmay hadda hanta soo laabo sad u jeedid uu isbedelay kalarkii guduudna meesha aan ku heysanay wuxuu isku bedelaa marka hadda green ay isku bedelayaa marka meesha boortigan had aan daarnay boortiga kalena wiil u dansan yahay marka sidoo kale waxaan rabnaa boortiga markii aan daarno in aan siino cinwaan meesha waxa inoogu qoran IP address halkan boxka waxaan ku buuxinayaa IP address uu leeyahay router-ka iskana fiiri marka aad qorayso IP address-ka ee boortiga router-ka waxaa fiirisaa network uu ku xiriirsan yahay hadana boortiga hadda aan joogna wuxuu ku xiriirsan yahay network-ga marka cinwaanka ee wataan iska fiiri ee cinwaanka aan soo siinay computer-dan waxaa waaye 192.168.1.1 sidoo kale kan waxaan siinay 12 kan waxaan siinay 13 aan siinay router-ka marka waxaan siinaynaa 14 waxaan leenahay IP address-ka router-ka 192.168.1.4 ayaan leenahay waxaan u soo degaynaa marka subnet mask-iga waxa si automatic inuu siiyay sidoo kale subnet mask-iga uu leeyahay IP address-kan wuxuu inoo dooray 255.255.255.0 marka hadda waxa uu gudbeynaa marka boortiga labaad uu leeyahay router-ka sida marka boortiga labaad uu gudubto meeshan kale ay ku qoran tahay ethernet ayaan kilo ku siinaynaa marka meeshan kilo ku siiso waxa ku soo baxaya marka fast ethernet 01 hadda waxaan joognaa boortiga labaad ayaan joognaa waxaan sameeynaa waan daarinaa boortiga labaad inta aanan daarin ka hor ila fiiri sida uu maalagtaa uu cable-ku u yahay hadda waa qadka waa u guduudan yahay sababtoo ah marka tan waxay inoo cadeynaysa ayaan dhahnay inuu boortiga dansan yahay hadda markii aan on ka dhigno markaan kilgi meeshan ku siino on noqdo haddaan soo laabno waxaa arkaynaa marka in uu isku bedelay boortiga router-ka green taas waxay cadeynaysaa inuu boortiga daaran yahay markii aan daarno boortiga kadib waxaan siinaynaa cinwaan ayaan siinaynaa cinwaanka aan siinaynaa marka boortigan labaad waa cinwaan ku jira network-ga ay ku jiraan computer-adan saddexda ah hadaan fiirno cinwaantooda computer-kan wuxuu wataa 172.16.1.1 computer-kan kale sidoo kale 172.16.1.2 computer-kan kale wuxuu wataa 172.16.1.3 router-kan waxaan siinaynaa IP address-kan ayaan siinaynaa oo ah 172.16.1.4 ayaan siinaynaa kadib waxaan tagaynaa halkan subnet mask subnet mask-kiina waa bedelaynaa waxaan ka dhigaynaa 3x255.255.255 kadib waxaan leenahay marka close ayaan leenahay sida marka waxaan cinwaan ku siinay router-ka waxaan siinay laba cinwaan computer-adan saddexda ah waxaan siinay cinwaan saddexdan computer ee ku jira network ee sidoo kale waxaan siinay cinwaan su'aasha marka waxay tahay hadda computer-adan ku jira network A connection ma la sameyn karaan computer-ada ku jira network B maadaama aan router-ka siinay laba cinwaan jawaabtu waxay tahay maya waxa inoo dhiman step kale sida connection u sameeyaan saddexdan computer sida ula xiriiraan saddexdan computer kale ee ku jira network kale waxa inoo dhiman step kale step kaad waan kasoo gudubnay oo ahaa inaan router-ka cinwaan siino laakiin waxaan ku soo laabanaynaa marka computer-ada waxa leenaa computer-kan aan kilo ku siinaynaa marka kilo ku siino
waxaan tagaynaa meesha ay ku qoran tahay IP configuration, IP address kiis ayaan tagaynaa. Waxa ila fiirsaa marka qaanada saddexaad waxa ku qoran. Meesha waxa inoogu qoran default gateway. Default gateway waxa loo jeedaa cinwaanka routerka. Meesha waa inaan ku qornaa cinwaanka routerka, waa inaan ku qornaa meeshaan. Sababta ugu qoran waxay tahay waa adigu dhahay la mid tahay computerkan, markii aad la xiriireyso network ka duwan networkaaga, isticmaal cinwaankan la dhaho default gateway, waa cinwaanka routerkaaga. Isticmaal cinwaankan sida ula xiriirto network kale. Haddaan kuu sharaxo arrinta mar kale, waxay la mid tahay in inagoo dhahayno saddexdan computer, default gateway-giina ama cinwaanka routerkiina waa 192.168.1.4, waa cinwaankii aan soo siinay boortigan ayaan leenahay. Cinwaankaas wuxuu la mid yahay marka inagoo dhahayno computerada, markii aad doonaysaan inaad la xiriirtaan network ka duwan networkiina, yacni computer aanan ku jirin networkan, tusaale ahaan computer ku jiro networkan oo kale, markii aad la xiriiraysaan, waxaad la xiriirtaa marka hore fariinta emailka aad u direyso computerada kale ee ku jira networka kale. Marka hore waxaad u dirtaa fariintaas, waxaad gaarsiisaa routerkaaga. Markii aad routerkaaga gaarsiisid fariintaas, routerku wuxuu sameynayaa marka uu mas'uul ka yahay inuu fariintaas gaarsiiyo networka kale ee ku socoto fariinta. Sidee marka computerada ula xiriiraan routerka? Waa inaan barnaa computerada saddexda ah ama dhammaan computerada ku jira networkan waa in aan barnaa cinwaanka routerkooda. Routerka wuxuu leeyahay laba cinwaan. Cinwaanka saddexdan computer aan barayno waa cinwaanka routerka ee ku qoran boortiga ku xiriirsan networkan. Haddaan marka la fiirino cinwaanka uu leeyahay routerka, haddaan kili ku siino aan tagno Ethernet, fast Ethernet 00 waa godka ku xiriirsan computerada saddexda ah. Haddaan fiirino cinwaanka ku qoran, waxaa ku qoran 192.168.1.4, koobi ayaan soo leenahay. Markaan koobi soo dhaano, close ayaan iska leenahay routerka. Waxaan tagaynaa computerkan, waxaan tagaynaa sidoo kale halka IP addresska meesha ay ku qoran tahay default gateway, meesha waxaan ku leenahay marka base ay waxaan ku leenahay cinwaanka routerka. Hadda sidaan waxaan ku barnay computerka cinwaankiisu yahay 192.168.1.1, waxaan ku barnay cinwaanka routerkiisa. Waxaan dhahaynaa marka waxay la mid tahay arrintan inagoo dhahnay computerkan, mar allaale markii aad doonayso inaad la xiriirto computer ka baxsan networkaaga, waxaan fariinta u dirtaa routerkan u dir. Routerka asaga ayaa gaarsiinaya marka fariinta network kale. Sidoo kale computerkaas labaad waxaan siinaynaa cinwaanka routerkiisa, waxaan leenahay baro cinwaanka routerkaaga. Waxaan lagu magacaaba marka cinwaanka routerka aan ku dhex qoreyno computerada default gateway. Sidoo kale kan base ayaan ku leenahay, close ayaan leenahay. Waxaan u maynaa marka network saddexaad. Waxaan furnaa computerkan, markaan computerkan furno, dhanka waxaan tagaynaa IP configuration-ka. Haddaan sidaan dhahno, tusaale ahaan aan base meeshan ku dhaho, IP-gan maaha IP-ga ay isticmaalayaan computeradan sida ula xiriiraan routerka. Computeradan ku jira network-gan sida ula xiriiraan routerka waxay isticmaalayaan IP address-ka routerka ee ku qoran boortigan. Haddaan wada fiirino aan furno routerka, aan tagno boortiga labaad ee magaciisu yahay Fast Ethernet 01, waxay noogu qoran IP address ah 172.16.14, kan ayaan soo koobiyeynaa. Close ayaan leenahay. Waxaan tagaynaa computer kowaad, waxaan tirinaa cinwaankan. Cinwaankan waxaan isticmaalayaa dhahanay computerada kale ee ku jira network kale, kan ayaan best ku leenahay. Marka meeshan best ku dhahno, waxaan leenahay marka computerkan mar allaale markii aad la xiriireyso computero aanan ku jirin networkaaga, fariinta waxaa u dirtaa routerka u dir. Routerka asaga ayaa gaarsiinayo fariinta network kale. Dhammaan computerada kale marka sidaas ayaan ku sameynaynaa. Close ayaan leenahay, computerka saddexaad sidoo kale close ayaan leenahay. Haddaan soo gabagabeyno marka darsigan, waxaan ku barnay sida connection kaga dhex sameyno laba network, sida cinwaan u siino computerada, sidoo kale waxaan barnay sida cinwaanta loo siiyo routerka, waxaan kaloo barnay waxa loo yaqaano default gateway. Default gateway waxaan dhahnay waa cinwaanka uu leeyahay routerka. Waxaan ku qoreynaa cinwaankaas computerada aan ku qoreynaa. Meesha aan kaga qoreynaa waa meesha lagu magacaabo default gateway. Inaan ku qorno IP address-ka uu routerka leeyahay halkana faa'iido ay leedahay waxay tahay waa kaan inagoo dhahayno computerkan, mar allaale markii aad la xiriireyso network ama computer ka baxsan network aad ku jirto, fariinta waxaa u dirtaa routerka, kadib routerka ayaa gaarsiinaya fariintaas networka kale.